wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ku saabsan qabyaatirka dastuurka waxa ay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kula qaadatay ardayda iyo dhalinyarada Soomaalida ku nool magaaladaasi. Waa kan wariyahayaga Qadar Maxamed Xariid oo warkan nooga soo diray Nairobi. Kulanka oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya isla markaana ay ka soo qayb galeen aqoonyahannada iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha dalka Kenya ayaa muddadii uu socday waxa aad looga dooday arrimo ku saabsan dastuurka dalka Soomaaliya. Kulanka oo ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Dr. Xuseen Cabdi Cilmi oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi waxa intii uu socday uu kulan xog wareysi ah uu la qaatay aqoonyahannadii iyo ardaydii Soomaaliyeed ee kulanka ka soo qayb galay. Qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo aqoonyahannadii kulanka ka soo qayb galay ayaa ka hadlay sida ay u arkaan kulanka ay la qaateen mas'uuliyiin ka socda wasaaradda dastuurka Soomaaliya ee looga hadlayay arrimaha dib u eegista dastuurka dalka. iyo labada guddoomiye oo labada aqal afartooda guddoomiyadii iyo civil society ashan golaha wasiirada xildhibaanada oo dhan maamul goboleedada inta laga soo qaadi karo madaxdooda iyo kuxigeenadoodii guddoomiyaashooda aqaladooda heer deegaanna baarlamaan ugu yeero mar wala dagaalsanaya intay yimaadaan oo powerpoint la saaray projector maana qodob la isula fiirin karin afar ilaa saddex kadibna nadiif laga diidin. waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala in isku keenkeenay meeshaan xafladeenii noogu qabsantay si sharaf leh noogu dhammaatay si qurux badan. Waxaan leeyahay isdhegeysi kadib waxaan aada ugu mahadcelinayaa wasiirka ku-xigeenka dastuurka Dr. Xuseen Cabdi Cilmi. Waxaan leeyahay soo dhowow mar labaad mar saddexaad wuxuu nagu soo booday khaas ahaan xaafadda Islii ee ay ku badan tahay Soomaalidu halkaas oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo u badan ardayda Soomaaliyeed dalkani Kenya la tashi dheer uu la sameeyey oo ku aadan arrimaha dastuurka iyo geedi socodka dastuurka ee dalka wixii dareen dhalinyaradu ay qabeen. Xuseen Cabdi Cilmi wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya oo isna goobta ka hadlay ayaa mahadcelin kadib waxa uu ballan qaaday in arrahdii iyo macluumaadkii kulanka ka soo baxay uu la wadaagi doono mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda gaar ahaan kuwa wasaaradda iyo arrimaha dastuurka ee dalka. Kulankan aqoon-weydaarsiga ah, xog waranka ah, tala jeedinta ahaa aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa aqoon-yahanadii ka soo jeediyay talooyinkoodii wax ku oolka ahaa. Talooyinkaas waxay noo noqon doonaan mid aan dastuurka hadduu noqdo, haddii noqoto maamul wanaagii, haddii noqoto taladii loo soo jeedinahayay dowladda Soomaaliyeed hay-adihii kala duwanaa soo jeedinayseen, dhammaan mid aan gudbin doono. Bilihii u dambeeyey waxaa dib u eegis lagu waday nooca dastuur ee uu dalka yeelan doono, iyadoo wasaaradda arrimaha dastuurka dalka ay gudaha dalka iyo dibadduna ay ku qabatay kulamo kala duwan oo ku saabsan arrimaha dastuurka, kuwaasoo ay la qaadanaysay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Khadar Maxamuud Xareed, SNTV, Nairobi.